gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlaya xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay inuu ka xayiray gobolka Togdheer mid ka mid ah TV-yada afka Soomaaliya ku hadla oo ku eedeeyay inaanay dhex ka noqonin dagaalkii tukaraqay Soomaaliland iyo Puntland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta ilaa maalintii xaaladdaasu ay aroosantay warar khaldan oo beena oo propaganda oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen Puntland inay jiraan TV-yada. Waxaan maanta laga bilaabo sheegaya inaanay ka hawlgeli karin gobolka Togdheer. Waa u garanaysaan TV-yadaasi kuwa yihiin. Waxa ugu horeeya TV-ga la yiraahdo SBS ayaa ugu horeeya oo caadeystay warar propaganda oo been ah oo ku wajahan qaranimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si cad ula soo saftay ee saxaafadu dadka waa u dhex. Saxaafada waa u dhex, dadka waa u dhex. Si cad wuxuu ula soo saftay reer Puntland. Talaabo laga qaadi doonaa waxaanan u gudbin doonaa warkooda u gudbinay wasiirada warfaafinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan u gudbinay SBS u joogay gobolka oo maanta markay u dul qaadan waayeen qaabka uu u shaqeynayo TV-goodu aan isku casilay oo shaqadii kaga tagay TV-gii kale ee waxa weeyaan arrintaa taagan dhex ka noqon waayay isagana. Waxa weeyaan shaqaalaha ka hawlgala gobolka ee TV-ga u shaqeeya waxaan iyagana ka codsanaya cid kasta oo isku dayda sidaas oo kale inay u dhaqanto inay talaabada ay qaadeen shaqaalaha SBS ay iyaguna qaadaan. Maxamed Siciid Gaxnuug, Telefishinka Caalamiga Badacas, Burco.